السلام عليكم أصحابتي دقاليga meel kastoo adduunka joogtay waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kaleento waa walaashayno idin soo noqotay aad baa idin jeclaa waan idin soo dhaweynaya insha Allah maanta waxaan haysanaa waxaan karsanaynaa casho yar oo fudud waxaan halkaysaa saa u jeedin xawaajiyaashii aan ku darsan lahaa dhan ayaan hal meel kusoo shubtay dooradaas iyadana waan karsan doonaa saa isticmaalayna waa arkaysin insha Allah doorada waxaan sameynayaa biyo yar ayaan kusoo karinayaa kadibna waa shiilanaynaa xagana basal laba xabo jarjarana igu jirto iyo kabsar caleen iyadana aan soo jaro laakiin waxa waaye waan tuman doonaa ama jajabin doonaa xagana waxa igu jiro yaanyo shiidan kadib markaa isla socono waxaa imaana dabkii wax yar waxaan ku shubtay saliid ah kadibna heel yar ayaan ku daray basasheeda iyo sida basasha cabaaran ku hayay markii ku soo shiilmato kisto kadib ayaa waxaan ku darsaday saa u jeedin yaanyadii yaanyada iyo basasha ayaan cabaar isku daboolaya kadibna xawaajiyaashii iyo wixii markaas aan haystay ayaan mid ugu darsanayaa waa in kaga mahadcelinaya mar walba daawashadiina iyo yacni subscribe-ka hawlka hore inta ay la joogaan hadda ugu soo biireen waxaan leeyahay soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada insha Allah aad baa idin jeclahay dadkii hore ila joogan ayagana mar walba idin soo dhaweynayaa marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay ii share gareyn doonto videogeygana haddii hadda anigu cusub tahay marka kugu horeysa oo imaata ay tahay channelkeygana waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid ina sii share gareysid insha Allah marka saasaan kusoo wadanaynaa kadibna waxaan ku darsaday waa soo noqday dabka waa kusoo noqday waa daboolay kabsar caleentii ayaan kusoo darsaday kadib si fiican isku dhex gelinaya saa u jeedinba yaayadana hadaan idin sheegay waxaa waaye laba xabo soo shiiday istaqful saddex xabo soo shiiday waaye halaha u jeedin bas ma ahan qaar yar ayaan reebtay kadib waa soo noqday haddana yaanyadii ii hartay ayaan ku darsaday wax yar awalkood wax said ma u reebin halih yar aan ku darsaday saa u jeedin kadibna si fiican ayaan haddana isku dhex gelinayaa bariiska isaga hore ayaan usoo diyaarsaday oo wuuba ii karsan yahay markii hadda agteeda ayaan ka dejiyay yacni dabka kadibna suugada ayaan karinayaa insha Allah saa u jeediyay markaan inta wixii dhan way is dhex galeen si fiican kadibna doorada ayaan iyadii waxaan kusoo darsaday xawaajiyaashii iyo wixii aan ku darsan lahaa adii hadda haysatid inta haysatid ku darso kadibna waxaan ku shiilayaa saliid ayaan ku dhex ridayaa kadibna saliid si fiican uga miirayaa kadibna waa arkinaa insha Allah sida ay kusoo baxayso saa u jeedin waxaan soo diyaarsaday suugadeedii wixii iga dhow isku soo dhex milmeen kaali iska arag ayay kusoo baxeen waxaan sameynayaa marka dooradii ayaan dhinac ka dhigayaa okay guys waxa inka ilo waxa waaye hilib ari ayaa ku dhex jiro okay dooro bas ma aan hilib ariga ma idin tusin iga raali ahaada laakiin hilib ari asagana biyo leen kusoo kariyay wax yar waa shiil asagana sidaas oo kale kalar yar ayaa mariyo been kadib bariis yar ayaan kormariyay markaan meeshii saar dooradii bariis yar ayaan ka kormariyay bariiska yarkaan ka kormariyay kadibna waxaan sameynayaa dooro kale oo ii harsaneed ayaan haddana kor ka saaraya kadibna bariis kalan saaraya kadibna suugo yar oo ii harta aniga markaas waxaa la rabaa suugada inaad nus yar reebatid ha yaraad ha badnaato laakiin haddii rabtid waa iska dayin kartaa bariiskankaas korka uga soo daro kadibna suugadan kor darsanaya saa u jeedin suugada ana wax yaraan reebtay saaid ma u badneen laakiin waxaan sameeyay intaas xitaa caadi way kugu filan kaana badan insha Allah marka waxaa inka iloobay xawaajiyaasha waxaa ku jiro food color yar ayaan ku darsaday food color yaris ayaan ku darsaday soo marka si kusoo baxda isla arkeen insha Allah maasha Allah kaale iska argsaan kusoo baxday cashadeena caawis intaan waaye waxaan filayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontid ama baa ka heli doontid please taakashay like tan naga sii ilaawin aad baa idin jeclahay mar walbana waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad mar walba igu fiirsatiin insha Allah saas iskula soconina inta midkii ku kulmi doon waxaan idin leeyahay
waa mahadsantihiin.